أقسمها إسبتال كتيب بيدا إما قالة بورمي إيه آنا نين هوسبيت دكتور محمد فارح محمود أيا كور بحيا هولها شقا إسبتال كاسي كصعدا وحانو شاقي تدح بقولي سيديتن بكان أي دوادا كاقاتا وحانو إنتا الرعية بقولي سيديتن إني وار كتيفات مبور بوح لغو دوين شري برقي هوري إلا كون قف وبكان أيا لغو دوين شري إما كان إلا شام بقول لح بقول وقف وبكان أيا لغو دوية سند والبا ترادة بكان كيما halkana ku dawaynay xanuunka TB da dawadiisa ka qaadataa waa ilaa 300 iyo konton qaar markaa waxay ku soo doontaan bukaan socod oo dibadda ay ka yimaadaan qaar oo bukaan chief ilaa waxa chiefa 420 qof oo bukaana inta kale markaa dibadda ay ka soo doonataa sarf kuwa chiefa badanaa waxa weeyaan dadka xaakadoodu ay positive ka tahay ee TB da laga helo yaa sidee hay dadka kala ku faafinaya si bulshada iyo dadkoodii iyo heladoodii aanay ku faafin marka labada bulood oo horeeyo waan jiifna ustaad ay jiifaan kabaad marka ay ku soo doontaan bukaan socod ahaan waxa kulli waxa weeyaan wax keeni kara qofka difaaca jirkiisa oo hoos u dhaca keeni kara waxa keeni kara isaga oo marka la nool qof kale oo xanuunkan qaba muddo waxa kale oo keeni kara marka meelaha had iyo jeer dadku ay ku badan yihiin overcrowdingka iyo waxyaabahaas waxa ugu badan ee qofka u nugleeya xanuunkan inuu qaada waxa weeyaan difaaca jirkiisa hoos u dhaca waqti hore la identify gareeyo xanuunka TB-da qaba kabacdina la daweeyo taas xitaa waxay sahlaysaa in transmission-ka iyo gudbintii dadka kale u gudbin lahaa ay yaraato kala baxdaa laba qaybood oo kale ah mid sambada ay ku dhacdaa pulmonary TB baa la yidhaa midna sambada jirka intiisa ka baxsan bay ku dhacdaa oo extrapulmonary TB baa la yidhaa oo ama qanjirada ha ku dhacdo ama lafaha ha ku dhacdo ama joints-ka kalbuusada ha ku dhacdo ama xitaa maqaarka laftiisa ha ku dhacdo meel kastoo jirka ka mid a way ku dhici kartaa midna waxay ku dhacdaa un markaa sababka agaasimina waxa uu intaasi ku daray in wax kasta oo daryeelka iyo caafimaadka bukaanka lagaga qabanayo kaalin weyn ka geystaan isbitaalka TB-da ee Ananina waxaa la aasaasay 1996-kii waxaana lagu daweeyay dad aad u tiro badan oo haatanna ka fayo xanuunkaasi san caafiyad boorama